taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliska Soomaaliland oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlayay waxa ay sheegeen in ciidamada Soomaaliland ay diyaar u yihiin degmooyinkii xaaladaha degdega ah lagu soo rogay ee kala ahaa Garaadaga Ceelaf Weyn iyo Ceergaabo. taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland Sareeye Gaas Cabdullaahi Fadal Iimaan oo faahfaahin dheer ah ka bixiyay sida ciidamada Soomaaliland ay deegaanadaas uga howlgali lahaayeen. Sareeye Gaas Fadal Iimaan oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in ciidamadu ay ku daba jiraan kooxihii dilay labada taliye. warid kuma seegana wixii ka dhacayay sanadihii ugu dambeeyay gobolka Sanaag meel badan oo kamid ah waa ogtihiin inta nafo ku dhintay ku nafwaayay inta dhaawac ku noqotay inta qasaare hantiyeed inta xoolo kale ku baabay dhamaan waxa waa la socotay iyadoo ay taa waxa kale oo iyana ogtihiin in siyaasiyiin salaadiin culimo akhyaar haldoorka Soomaaliland iyo qaranka Soomaaliland madaxdiisa oo ka warqabteen inay u guntadeen gobolka iyo goboladii kale ee arrimo ka dhici jireenba halka markaa arintu maraso sida la socotee waxa la dilay laba sarkaal oo ciidamada qalabka sida kala tirsan ciidanka booliska iyo ciidanka asluubta waajibaadkoodii ku dhex jira ayaa la dilay sabab loo dilay oo nimanka loo dilayna waxa weeye wax aqaliga bini'aadanku qaadan kara maaha iyadoo arrimaha laga duulayo iyo ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada reer Soomaaliland ayaa madaxweynuhu wuxuu ku soo rogay muddo 3 bilood ah xaalad degdeg ah gobolka Sanaag siiba degmooyinka Ceergaabo Ceelaf Weyn iyo Garadag taas oo ujeedadu ay tahay dastuurkuna u banaynayo markii xaalad noocaas timaado inuu madaxweynuhu soo saaro isagoo qodobka dastuuriga u banaynaya cuskanaya xaaladda degdega saddexda degmo ciidamada qalabka sida militariga iyo booliisku sidii falka imka foosha xun ee saraakiisha lagu dilay u dhacay waxay ku jiraan howlgalkay markii bilaabeen ayay ilaa hadda ku jiraan. taliyaha militariga ciidanka Soomaaliland Nuux Ismaaciil Taani isna waxa uu carabka ku adkeeyay in ciidamada Soomaaliland ay diyaar u yihiin dhammaan amaradaasi marba dawladdu joogta ha hogaamiso laakiin ciidamadu ma dhacaane dawladaha dhaca oo waqti ka dhamaada ciidamada uma taale umadaasi nabadgelyada anaga la naga rabaa tan hadda aan ku dhaqaaqnana waxa weeyeen nabadgelyadii dadka reer Soomaaliland meel joogaanba idinkuba ka mid tihiin inaad ilaalino yaa waajiba wixii nabadgelyada qaranka hawlgelinayna wax kasta waa ku baxaane talabaad baan ku qaadanaa amarka dawladdu waxay soo saarteen waa sida in dadka la nabadgeliyo kii xoolaha dhaqanayay kii baac mushtareeyay kii tukanayay intaba inay nabad ku noolaadaan arintaas waata waana fulinana ciddii ka hortimaadana talaaban ka qaadana waxa kamid ah bahdina saxaafadda iyo qolada website-yada oo shalay si kale siyaabo kala duwan u dhigay ka halka wax dilay iyo ka wixii danta ay bedelaaba waa islaamid qarbanarkii waxyaabo badan ku hadlayay arintaas yaan ciyaar gelin sida xaqa ah iduguna warbaahintiina uga warrama sidii ummadeena aanu nabad gelin Yacquub Cashayo wararka telefishinka GBC